inka boda shabka qolad baxbuso ku xurnaa xabsiga Soomaaliland ee maanta waxa xafiis fidiye madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi maxabiistan ayaa ahaa kuwa ku xurnaa dambiyada fudud walaalita kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa munaasabada Ciid al-Fidriga awday wareegtay madaxweynaha xafiiskooda ugu fidiye maxabiista dambiyada fudud ku xukuman ee xabsiga dalka ku xukuman waxaana u dhignay wareegtada soo saaray madaxweynuhu markaan la tashaday hay'adaha kala duwan ee khuseeyso waxaan go'aamiyay laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis fudiyo munaasabadda Ciid al-Fidriga awgeed maxabiista dambiyada fudud ku xukuman ee xabsiga dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 584 maxbuus cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo xuquuqda raadid ciqaabeed ee ka dhalanaya dambiyada ay ku xukunayeen waxaa cafiskani fulinaya xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxabiista waxaa xusid mudan in munaasabadaha ciidaha oo sidoo kale cafis uu fidiyo madaxweynaha Soomaaliland maxabiista ku xukuman dambiyada fudud Xamse Dalxa wararka telefishinka saab Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuud waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121